waxaa jiro YouTube settings oo haddii aad bilowdo inaad isticmaasho channelkaaga u qaadi karo level kale. Videogaana maanta kugu tusi doonaa sidii aad u samaysan lahayd step by step. Saaxiib haddii ay tahay waqtiga kugu horeeyana soo bogto waa ka codsan lahaa inaad channelka subscribe soo saarto because of waxaa halkan kusoo gudbiya everyday YouTube tipska iyo sidii aad channelkaaga u korin lahayd sidoo kale professional uga dhigi lahayd channelkaaga. Okay, settingiga ugu horeeya waxaa waaye channel settings waana kan ugu muhiimsan uguna fiican aan ku dhihi lahaa hadda samayso haddii aad tahay beginner ama horey usoo samaystay laakiin horey usoo buuhin halkan. Marka aad tagdo YouTube dashboardkaaga kadibna waxaa ka dooranaysaa YouTube settingigaaga channelka dooro kadibna basic information. Halkan waxaa geliyey keywords ku saabsan ama related la ah channelkayga ama niche aan doortay. Laakiin waxaa arkay dad badan oo meeshaan dhex dhigayo keywords oo adiga viral ah laakiin taas looma baahno. Tan muhiimadeeda ma aha in dadka soo raadinayo keywordskan YouTube soo geliyo inay usoo baahan. Saas ma aha. Muhiimadu waa in algorithmka la fahansiiyo channelkeena wuxuu ku saabsan yahay. So marka hadda waxaa aniga horey usoo geliyey keywords aad u badan laakiin laga yaabo inaad hadda ku wareersan tahay meeshii aad ka keeni lahayd keywordskan. Okay, waxaa ku tusin doonaa sidii aad usoo raadsan lahayd keywords nichekaaga la xiriira si waliba professional ah. So marka waxaa tagi doonaa Google kadibna waan halkan ku qori doonaa tag generate. Tag generator markaan halkan ku qoro kadibna halkaan aan gelin doonaa adiga YouTube nichekaaga. Adiga nichekaaga waa ogtahay meeshaan aniga hadda waa gelin doonaa YouTube growth. Aniga halkaan YouTube growth aan geliyey kadibna generate aan dhahaa. So marka wuxuu siiyey adiga keywords badan oo hadda aan settingigayga aan dhex dhigi karo. Hadda marka YouTube growth, grow YouTube tips, YouTube strategy, increase views maba kusoo darin ba adiga wax kale meeshaan kaliya waxa uu soo geliyey YouTube growth. Adigana haddaad meeshaan dhex dhigto adiga nichekaaga si degdeg ah uguna fudud uguna fiican buu ku siin doonaa tagiska channelkaaga. Algorithmkana fahmi doonaa channelkaaga si degdeg ah wuxuu ku saabsan yahay kadibna u bandhigi doono dadka looga talagalay videoskaaga. Search results dadka soo raadiyo keywordskan channelkaaga u soo bandhigi doono. Okay, settingiga labaad oo aan soo gudbi doono waxaa waaye waxaa tagdaa advanced settings kadibna channelkayga inta badan waxaa soo dhiga waxyaabo aruurta looga talagalay. Tan boqolkiiba boqol hadday on ku tahay iska bedel. Tan labaad waxaa waaye maba soo dhigo waxa aruur looga talagalay. Tan hadda aniga on ii dhahan waaye. Midda kale waxaa waaye maalin kasta video soo dhigayo inaa iska bedelo waaye. Anaa doorna hadda ii tahay dooran laakiin aniga maba soo dhigo waxa aruur looga talagalay. So hadda markaan hoos soo degno haddana halkan waxaa waaye allow third companies AI models inaa ogolaato channelkaaga ama contentigaaga inay ku trade gareeyaan. Tan hadda isku hira ku dhihi lahaa kumana talagalin because of AIska waxay ku trade gareyn doonaa ama waxa lagu bari doonaa codkaaga, qaab dhismeedkaaga, editing stylekaaga baa AIska la bari doonaa haddii aad midaan u ogolaato third companieska. Laakiin aniga hadda waxaa ku dhihi lahaa iska hirtan wax ay ku soo kordhinaysona ma laha dhibaatana kuma keeni karto. So maanta waxaa kula jeclaaday inaan tusiyo YouTube settingskan waxaan rajeynaa inay wax badan ka bedeli doonaan. Haddii aad jeclaan lahayd inaad YouTube-kaaga koro ama waxyaabo adiga ka bedeshid waa ila soo xiriiri kartaa. Wax walbana waa isla hadlin doonaa. Channelkana subscribe soo saar. Peace.